ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya oo ka hadlay arrinta doorashada soomaaliya ayaa sheegay in xaaladda cakiran ee dalka keliya looga bixi karo inay dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay, waxaana uu sidoo kale xusay in isjiijiidka doorashada uu sabab u yahay hoos u dhaca ku yimid ganacsiga iyo waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka u ah bulshada soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale sheegay in ka xukuumad ahaan ay ka go'an tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho hufan, isla markaana dhammaan dhinacyadu ay ku qanacsan yihiin. Dalkan xalka keliya oo aan haysanno waa doorashada. Doorasho hadday dhicinna dalkan mugdi u gelayaa, shacabku waa dhiig baxayaa, noloshii caadiga ahaa waxaa loo wada xayiran yahay. Doorashada waa aragteeno, ganacsiga waa hooseeyaa. Doorashada hadday naga dhammaato insha allah wax kasta sidooda caadiga ay kusoo noqonayaan. Mucaawiniinka waa istaagan yihiin, budget supporterska oo dowladda la siinayo way taagan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa asul ah doorasho inay dhacdo. Ka dowlad ahaan, ka xukuumad ahaan, waxaa naga go'an doorasho inay dhacdo. Dad baa ka shaqaynaya inay doorashada carqalad geliyaan, dad baa ka shaqaynaya ajendooyin kale wato in ay jiidaan ama ay hakiyaan ama macno kale ka dhex raadinaya. Meesha loo socdo waa doorashada in la carqaladeeyo. Dhammaanteena aan wada feel garowno. Cadaaladda way naga go'an tahay. Cadaaladda waa muhiim, hufnaanta doorashada waa muhiim. Cid kastoo caqabad u aragta cadaaladda aan wadno ama hufnaanta aan wadno, caqabad u aragto oo isku dayda inay doorashada xumayso, kama yeelayno. Saad la socotaan, shirka wadatashiga qaranka ayaa waxaan ku ballansannahay axadda inay wada yimaadaan ama sabtiga. Diyaaradihii waa loo diyaariyey, isniintana uu shirka bilowdo. Shirkaas waa dardargelinta doorashooyinka iyo hufnaanteeda, iyo inaan ku go'aansano sidii ugu dhaqsiyaha badan aan doorashadu cayinno waqtigii ku dhammaan lahayd oo wadajir ah, si shacabka uusan dhiigbax dambe ugu dhicin. Waa isla qaadannay madaxda dowlad goboleedyada, waana imaanayaan hadduu alla idmo. Amniga dalka guud ahaan iyo gaar ahaan mas-uuliyad ayaa naga saaran. Sidaan doorashada mas-uuliyaddeeda u qaadnay, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaan amniga dalka iyo doorashooyinka mas-uul unooga yahay. Cid kaloo lagula xisaabtamayo ma lahan. Sidaa darteed waxaan farayaa wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga gacan adag inay ku qabtaan amniga dalka iyo amniga gudaha ee magaalada Muqdisho. Ma yeelaayo, mana ogolaanayno in argagixiso iyo wax lamid ah ay naga dhex shaqaystaan, maadaama lagu jiro xilli xasaasi ah oo doorasho ay socoto. Waajib ayaa idinka saaran wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga. Waa in cadowga meelahay joogaan loogu tagaa. Amniga idinka ka mas-uul ah wasiirada, gacan iyo garab ayaan idin ah. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.